أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ودهل على سودان دمشق قدها مرة حضو إن عيار سيسو فيديوغان وحقار ويهي وعن كلها الله يابيش يهبر قدير هذا هاي واسكم بحي كرتا وحاوي أنا وقيالي كما هلو أنا وقيالي جبان كان كما هلو واتي حكمة دي اسمع اسكير الله هاي قفك أغو إلدير با دتك أغو أيان دران مسكح دا لقا عباريستي هبر قدر او واح كان مغان يسجلين يهوية هراب يا أبقال او اسكار سينتا يا حوالة لها يا قناعسي يا قود يا هيداها سوا فالك انت ما هايستو مقالة المقدشي يا قبالة كو حيرانا اي اتحاي نبط ما ملكوضا او قرسية الا حدود كينيا ايا الله اللي هبر قدر ميال مضالة اقول لو الفردية واحن كويري ما انت ما حضرتان هبر قدر اي واحد دهين محكمة اسلام على الفري waxaan rabnaa inaan islaamka gaarsiino caalamka waxaan ku wariyay ninka halka fadhiya weey waxa la yiri ninka halka fadhiya hotel ramadaan waa axmed godan la yiraahdaa xaguu ka yimid wuxuu ka yimid hargeysa kan kala garab fadhiina wuxuu yahay waa ibraahim xajaam ee cala faqani xaguu ka yimid hargeysa nin waa nin arab ah oo samara ah nin waa nin habar awal oo saad muusa oo nuux ismaaciil oo ree shirdoona waxaan ilaahay habar gidanay ka jooga habar gidiray ka jooga in dadkiisii ay soo eriyeen ama rag dadkoodii ay ku dhex loolaan waayeen halkan mas-uuligu ma aydin ibraahim afaqan iyo axmed godare diinta ay faafinayaan hargeysaha ka soo bilaabaan waa leegu diida qeyr jabbaar waa la israacayey way dhaqaaqdayey ba maxkamadda shirkole maxkamadda alfurqaan maxkamadda cc maxkamadda balaabudhaa maxkamadda ifka xalan cidda habar gidir ahayd waa la celin waayey ba jihaadka ha la galo xasan daahir aweysaa yidhi yuusuf indha caddaa yidhi ba qiir jabaan waa israacday dalkii waa hagaagay magaaladii nimagu dagaalkii iyo hogaami kooxyadii la galeen markay saareen halka laga sugaayay magaaladii qabteen istaraatiijiyad sheeko waxay ka bilaabeen qabta wiilkaas timaha sida u xirtay timaha laga waxay fudeyd timaha laga waxay timaha ay ka jarayaan caasiyada ee dumarku hadday mataqaana macduurtoy dhig caada qabto waa inay soo qaataan sagas cad ee sagas gaduudan kuwa kalena waa inay sagas nuucaa soo qaataan qaadka magaalada soo geli karo halkaasay ka bilaabeen say u joogeen waxay ku cajiyeen تربونك على قط بينا إن شاء الله تعالى أحد وحين كنت كنينا صلاة وحين كنت كدونا عن سعوة بابا بابا سعوة أحد كنت كنينا أسعوة كنت كنينا وحا ماشي عن كوا وافي دي وذكا موالي وحا كواي قفت لا وروحا وغير جبان الجوجية أحد كنت أسعوة كنت كنتين الجوجية أحد أو الشيخ يوسف عند عدد marka uu yusuf inda cad yahay xasdaara way sayraadeen axadda waxaan ku dukaynaa meesha la yiraahdo asaaba axaddeedii kale muqdisho ay ciidanka milatariga etoobiya ku dukadeen fila soomaalina calanka etoobiya laga taagay hay waxaan arkay raggii habargeedii ugu caansanay maalqabeennada ahaa oo ka tirayeysan oo sida ardubaaxi inta cabdibilo lagu guray baawur sa u fadhiya warkaas mahebel hebelba kaasna mahebel hebelba kaasna mahebel hebelba fudeedkii iyo qeyra jabaankii wuxuu gaaray cabdiqaydidoola naagteeda musqusha loogu soo galay musqusha lagu jibiyey naagteyda cabdiraxmaan carshakuur oo laalay guriga lagu soo galo waa laygu laayay raggii kobaha lagu duugo meedkooda ma hayno beriiraa nagula xasuuqay waa socotaa maxay maanta baraysaa idaacadiyoon lahayn xawaaridiyoon lahayn ganacsiga gudoon lahayn wagaalada muqdisho xiran balaayo cadow ka shaqaynaayo etoobiyaankii maxay kale maraysaa kuwii shalay la dhahay etoobiya la dagaalaynaa ya inay soo laabteen iyagoo taangiyay etoobiya saaro aan aragna kuwii shalay waxaa falay ee maskaxdooda ay ka soo maaxatay maxkamadda alfurqaan iyo maxkamadda ifka xalan iyo maxkamadda hebel ee ay ugu horreeyaan axmed qoorqoori iyo axmed macalifaqi iyo qoojo dagaari iyo liibaan shuluq
ayaa maanta wixii oo kala wada. Markaas ayaynu u sacbinaynaa sacab bac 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 bac, haa, waa dhaqaaqday, waa israacday. Waxaa u tegay habeenkii ninkii la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuu u tegay hobyo sababtoo ah ninkaa beesha caalamka ku tiri shacbiyad ma haysatid. Marka soo u qiyaamay cintaan wuu baxay, wuxuu tegay meesha istaraatiijigeeda qolooyinkan caalamka ay rabeen ee hobyo, waa dhagax dhigay. Intuu saa u dhagax dhigay, Farmaajo wuxuu yidhi maanta laga bilaabo dekedda hobyo dhismaheedu waa furan yahay. Markaasaa cidda habargeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Sayid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa la fura dekeddii, maasha allah, dekeddii oo madaxweynaha dhagax dhigay. Tu iyo ti adoonba lahayn, duux iyo giri dambe lama maqan. Maxaa ku dhacay aawo Farmaajo dekedda u furay? Ikaadi xasa alqayraa tegay maanta laga bilaabo dekedda way shaqaynaysaa, dowladda Qatar ayaa dhisaysa dekedda, waxaa ku baxaysa intaas oo boqol milyuun oo dollar. Waa duwa ra-iisul wasaarihii Qatar bau tegay, Qatar uu ka tegay xasan alqayr, Qatar ayuu ka tegay. Dowladda Qatar baa furaysa, wuxuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo amiirka dalka, bac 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 bac, ila jaamacsada la orday. Sawirka waxay la ordeen, sawirka waxay la ordeen oo xasa cali qayre, haa, ba soo sawir, maasha allah, ra-iisul wasaaraha noo furaayo. Axmed Qorqora caray anagii waxaan degada dowladda Qatar xaaf intuu joogo warqada soo dhacaysa. Dowladda Qatar waa dhammaysa hawshii, waxaa dhiman kariya shirkadda qandaraaska qaada lahayd dekedda dhistaankeeda, halkaasaa la maraya. Hawshu waxay u xayrantay Axmed Ducaale Geele xaaf kaliya inuu meesha ka leexdo. Hadduu meesha ka leexdo, Qorqor meesha la magacaabo, nabad iyo nolol baa lacag bixinaysa. Malaayiin wariya aamus meesha barwaaqaa soo socoto, waxmoogi daahir calis iska aamus haye. Axmed Qorqor miya qayr soo wada? Ha, ninkii abtigii Cali Ibraahim Dabeyl kala baxay dekeddii Muqdisho guriga uu ka deganaaya garaacay, abtigii hooyada dhashay miyaa horumar soo gaarsiinaya? Ha, ninkii aabihii hooyadii uu ku uleeyay orgay u qashay abtiyaasheed ama walaalaheed u qashay jabhada oo niman reer xersiya ku uleeyay ee Xasan Ibraahim Cali Dabeyl u la dhacay miyaa soo wada barwaaqo oo sindigaasa maanta barwaaqo nigaarsiinaya? Haa, oo dekedda hobyo waa hubtan, waa la furaa. Haa, haye waaya xaafalas uu tagay, xaafuu ka deg cabdiqaydiskaasaa loo adeegsaday, qoladagaa loo adeegsaday inuu gumeediyo dhan baa yimid ka bax. Baashu waxay aawe dekedda ay qadada furaysa kheyrata baa lama rabay sacabtun joogto ah. Aawe dekedda ay qadar idin furaysa, aawe ay malaayiin doolar ay boqol milyan, laba boqol milyan, saddex boqol milyan, afar boqol ay ku baxaysay. Aawe weydiiye Qorqor xoogu ku qabsada dalka dadkii u laayay maxaa dhacaa la yidhi, waxaa la iska dhaaf nimankaani wax qaba maayo haddii keelanto. Hadduu Qorqor meesha qabsado oo xooggaas ku qabsa sharci darradaas, ayaa la furayaa dekeddii, waa dhergaynaa, halkaasaan maraynaa. Hana la yidhi aawe aawe dekeddii la furay, maxay kusoo aawe xalay kusoo biishabad, waxay kusoo biishootay in shaqadii loo wareejiyey forex oo raggii maxaakiimta ay isugu tageen hobyo oo la isku soo sawiray oo Abshir Bukhaari iyo Axmed Qorqor iyo Falistiin kuraas V I P iyo quruxda la fariisiyey, odagii sacad ugu da'da weynaa ee Cabdiqaydiin qorsa ka siinayana kursi caaga lagu fariisiyey, kaasoo qof ku fadhida aysan jirin. Qiyaanada maxay taa socoto marka? Qiyaanada waa idin sheegaya maanta socoto. Farmaajo shalay qiyaano ka lahaa dhagax dhigidii kheyrada ka daaqadar noo dhisaysa qiyaan ay laga lahaa. Mataqaana Cabdidheero la sacad in la yidhaahdo soo bax oo u Farmaajo kasoo kaxay Nairobi uu yidhaahdo madaxweynaha galmudu ee noqonaya xaafaa bedeli qiyaanaa laga lahaa. Iscasilaadii Cabdikiin dhalac mataqaana wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha qiyaanu ka lahaa. Qiyaanadiyaa maanta socota. Qiyaanada waa idin sheegaya. Inta ay idin sheegay qiyaanada, waxaan ka hadlayaa xalay qiira Jabaankii laga sheegay hobyo. Ninkii la shirwa professor maho professor, waa ninkii jaamacad macalinka noqda professor ilaada professor maa ninkii la shirwa ee sacad adaga qarashe cilmi barqad la qaba ee shaaribaha leh
ayaa inta u istaagay wuxuu yiri 10 milyan oo dollar baan doonid galeenay oo anaga naga diyaar hadaan hawar gudir. Ninkii yiri hawar gudir anaa gumay hay saacada ugu dheer saacadna dhahanka ridaa yiri ee saacad u diiday inay dowladda federaalka galaan xas cala qeyre iyo ka wada mashruuc asagay dhigay ugaas ilaada axmed dhuxlo dhagdheer saaxibkay axmed dhuxlo dhagdheer saaxibkay ee ninkii ahaa saacad ka saaray federaalka inay ku yeesheen agaasime ilaa wasiir ee saacad kula dagaala madaxweynimada galmudug ee loo igmaday in mataqaanaa uu hobyo saacad ku baabi'iyo iyo habadgida gacantooda ka saaro ya ayaa ka istaagay meeshuu yidhi 40 milyan anigaa la bixina wala saacabtuma ariyaa waa run ariyaa waa run ariyaa waa dekedda waa israacday raggu waaweynaa meesha tegay waa kheyra jabbaan waa sheekadii maxaakimta waa forakis waa qadara loo dhisaysa waa wix meelaha lala wareegi jiray waa baqbaqda iyo beenti wax ka jira mar lacagtaasi waxa weeye Airport-ka Baraa waa lagu dhisay 4.3 million dollar weeye sheekada ka socota hobiye ka socota shirwa sheekada wadana waxa weeye wadadii hobiye lagu dhisay 2.1 dollar 2 million iyo 100 kun oo dollar ayaa ku baxday dekedda hobiye oo lacagti xalay af ala kule lacagti buu xalay guddigii qurba joogta ee lacag aruurinta ee beesha saacad ee wadada gob ilaa ya hadda waxay ka la'dahay ninka la yiraahdo shirwa xisaab celin inuu keenay xisaab cad lacagta loo dhiibay meeshay ku baxday ama guddigii gob dhisay meeshay ku saa lacagta ay mariyeen inay keenaan laga la'ya saacad saacad intaas oo habeen maal u daba taagan yahay sidee baa qofka sidaas habargudin ugu aaminaysaa 10 milyan oo dollar kaba soo qaad kaba soo qaad 10 milyan oo dollar ayaynu ninka la yiraahdo shirwac gacanta loogu shubay kadibna wuxuu gacanta ugu shubay saabir iyo qoorqoor iyo axmed macal fadiil iyo maha salaad iyo dhegdheer iyo dhegay iyaa gacanta loogu shubay yaa ka mas-uula lacagtan markaad geel dhaqatid baa tagtaram bambaram gaawaha loo soo cushaa ma adoon geel lahayn baad gaawaha ululaysaa haddii lacag la arurayo caawa guddigii iyo ciddii lagu aamin lahay dhaqaalahan caawa ma la is weydiiyey mise waa sax weeye sax weeye sax weeye sax waa sax sax weeye inta ubaawadaynaa ilaa aakhiruu lagu dhacdo ma sax weeye iyo qeyr jabbaan uma ku jiraynaa gacanta aaminka yaa lagu aaminayaa lacagtan haddii xitaa la arurayo yaa lagu aaminayaa oo dekeddaa dhisaya oo ay dhab ka tah ma ninka wadada gob lacagteeda ay dhab ka dhataa masaabir nuur lugay oo weligii aan hal iskuul u dhisin dadku soo doortay ee saleebaan aanu dhisno maalqabeyn ahaan ku aaminaynaa ma lacagtii dadka laga aruuriyo ayaa la rabaa in doorashada lagu soo galo 2020-ka taas wey runta haddaba waxaanoo dhan kasoo qaasin beri weesa waxaanoo dhan kasoo qaata tacabkan tacab shiidlay runta in sheegay qiyaanada ku jirta qiyaanada meeshaan ku jirta waxa weeye dhegdheer waad aragteen shalay iyo mustaf luxlow iyo xasan macalin inay hobyo ay rag murusadaha diyaarada ku qaadeen ugu qudbeeyeen ayoo ka dhigaya dad deegaanka u dhashay waad aragteen khudbadii uu jeediyey dhegdheer oo yidhi saacad iyo saleebaan marka laga soo tago qabiilka saddexaad baana haddaanaha murusade haddii waxaan rabna nagala sii waayo golaha deegaanka xildhibaanada golaha deegaanka hobyana xabad baan ka xignaaba uu yidhi waa ku diraynaa buu ku diraynaa hobyo meel walba waa iska soo tagay oo waa ku diraynaa buu warka runtiisa meeshuu biidhicisa yahay waxaa dhan oo halkaa loo tegay waxay cabdiwaaxid goonjeex iyo cabdishakuur cali milgaaleey u joogaan waxa weeye in la yidhaahdo habar gidey saacadow haddaa rabtaa in dekedda hobyo la furo yaa golaha deegaanka ha la qaybiyo oo maryaxaan ha soo galo oo mataqaanaa murasadaha soo galo oo dudubaha soo galo oo qabiil 4.12 ha lagu qaybiyo hobyo nuxurka oo farmaajo soo dhiibay ee diyaaradda u kireeyey ee halkaasi cayaanka baraha bulshada ay u joogaan ee mataqaanaa nabari naxdin ay u tagto hobyo intaa wey dekedda hobyo ayaa rabaa
in gacanta saacad ama magaalada hubiyo in gacanta saacad laga bixiyo. Waa meel istaraatiijiya, waa halka haamaha shidaalka yaalaan, waa halka loo biratamayo, saacad baa la doonayaa halkaa gacantooda in laga saaro. Xilligii maxamed siyaad barre ilaa aadan cabdi dee halkaas xildhibaano saacad baa kasoo baxay, ubax tahliil aabaheed baa kasoo baxay oo xildhibaan kasoo noqday. Mataqaana oda Cali Kulane, Xarba Cali Kulane iyo Cawaale Cali Kulane aabahood baa xildhibaan kasoo noqday. Ninka deegaanka u dhashay xildhibaan buu ka noqon lahaa, kasoo bixi lahaa. Saacadna way ka go-anta way isku dhaarsadeen golaha deegaanka. Waxaa la doonayaa inay ku timaado hab degaan ee kuma imaan karta hab qabiil. Marka qoor arrinta uu wado ee uu laalush ku siinayo Shirwac iyo Liibaan Shuruq iyo Cabdiqaydiid ee la doonayo ee ka socoto Hobyo ee Farmaajiye Xasan Cali Qeyre ay kasoo shaqeeyeen ee maskax muqaabarada ay kasoo shaqeysay ee Fahad Yaasiin uu dahgaash ka maamulayo, waxa weeye sidii Sacad Hobyo looga qaban lahaa weeye ee dhihi lahaa golaha deegaanka Maryaxan baa soo galay, Murusada soo galay, intaa soo galay, Reer Hebel baa soo galay, Afar Banjo lagu qabsaday iyo magaalo laba kala xigo. Haddaba Sacad mid baa la gudoon inay albaabada u furaan Habargidir oy maamulka magaalada xilal ka siiyaan, laakiin inay golaha deegaanka haba yaraatee qof aan Sacad ahayn ay kula gorgortamaan waa xaaraan. Salaaban xildhibaan waa keli karaa, shiiqal waa keli kartaa, nimanka la yidhaahdo jaajida nimanka la yidhaahdo way keli karaan. Wiil murusadahoo Sacad ay dhaleen xildhibaan way keli karaan, wax kaloo meesha laga heli kara male. Waxaad laakiin ogaataan Shirwac iyo Dhegdheer waa meedda in Farmaajaas uu sameeyey Qayre, waa la soo diray, waxayna meesha u joogaan qorshahaas sida qoorqoor usoo disaday ayaa la soo diray. Kuwaan kalena waa hadaska waasho wey, waa arkay ninkii Axmed Cali Firqi ahaayee yiri PhD aan haystaa meesha orday. Waxaan idin caddaynayaa hal arrin, ma akhriseen Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow wuxuu ku qoray Facebookiisa inuu leeyahay boqortooyada Ajuuraan iyo boqortooyadii sandaladii Cali Yuusuf Keenadiida ah hobyo maamulayay Qarni Hebel beent inta la eg ee uu qoro ma arkeen. Ma boqortooyo Ajuuraan ay weliyahay hobyo maamusha Cali Yuusuf Keenadiid ma ahay ninkii Talyaaniga keeneen ee u basaasaya ee yiri walaalkii la soo dagaalay oo halkaas ka soo qaxay oo isaga iyo nin la socdo qaadin u ahaa meesha lagu soo dhaweeyey ee ay daba ka dhisteen ee Talyaaniga u basaasay markii lala dagaala Talyaaniga ay qaadeen ee shineemada weyn ee shineema ee Gotoora Muqdisho mataqaana la siiyey ee loo dhis Talyaaniga ay ku abaalmariyeen ma yah? Ma sadaladu mis boqortooyo waxay maamulaysa meesha? Nin qaxootiyo meesha u yimid raaka degan. Marka waxa weeye maalin bayaynu qiiro Jabaan ya ka sheekaynin, maskaxdaada yay noqon mid lagula maamulo yaan taho muftaax iyo lagu furin masaabiir. Qoorqoor waxa weeye waa nin qabaan ah oo u shaqaynayo ay soo dirsadeen Qayre iyo Farmaajo. Ujeedkiisana waxa weeye dadkiisa inuu gumeeyo. Saleebaha marka way caqli badan yihiin, waxay yidhaahdeen haddaa rabta inaan ku raacno Hobyo Sacad ka keen in mataqaanaa wax lagu qaybsado qabiil oo xildhibaano sida Sacad iyo Saleeba kala qaataan. Waxay yidhaahdeen noo soo rar baarlamaanka dhuso mareeb oo ceedaha ku shaqeeyaan. Waxay yidhaahdeen noo ansixi sharci dhigaya in Saleebaan meel kasta oo dhaaqsintii karo oo degi karo oo galmuduga. Waxay dhaheen xabsi ugu weyn galmudug ceedada nooga dhis. Dhabtooday ka dhameysanayeen waa niman ragga, laakiin kuwa aan jidka iyo jihada lahayn, oon caasimad haysan, oon wasiir federaal haysan, oon madaxweyne galmudug haysan, oon ila dhaqaale haysan, oo uu sacabka tumaya oo in la sixreen u malayso, waa Sacad. Meel ay jiraan male wadadu hogaamiyeen maxaakiim Qoojo Dagaare iyo Liibaan Shuruq iyo Jaaliis iyo Cabdiqaydi iyo Axmed Cali Faqiir fudadkiisa ogti ninkshaa maxaakiimta Sheekh Shariif xukunta u ahaa ah maskaxdii maxaakiimta ah wax noocaasoo fudeed badan oo degdegay. Marka waxa weeye qiira Jabaanka wuu dhammaanaya. Ani waxaa lay dhibsan karaa, laakiin waxaa lay dhibsan, waxaa lay wax xasanaya. Waxaan ahay nin si furcad u sheega, habeen baan live soo galay, waa xasuustaa shacabka Soomaaliyeed la hadlay. Waxaan kuuli Soomaaliyeed forex aad maqlaysaan waa tuugo,
war lacagtiina ha gelinina forex, war forex waa been, war forex waa qiyaano. Maya maya waxay la yiri kun haddaa kaysato kun faa'iidaha bishii hele. Chief Hojang waa waa dhergi halkaas, waa la dhergi arya, waa la dhergi lacagta kur dhulkii gadgadeen, guryahay gadeen, forexay gasheen, nin kasta waa la tegey. Maanta qof kastaba hamburga ajada ka jirto maligas, dhulkii shaa joogay 300 kun, maanta wuxuu maraa 800 kun buu maraya. Sababto cashki alla magaalo laga qaata, magaalo cash male, magaalo waxba kama kala socdaan. Hay shala markaa u waramay dabay caayay anuma dambaan kalaha iska daaya allaha shala habardi markaa allaha maxakim dal kuma jirto oo kulligiin argi xasan noqonaysiin. Maxaa ka dhashay, waxaa ka dhashay xasan daahir aweys aada xashir cilowna inay ibraahim afaqaani iyo malaykan ku hagaan oo gantaal loo soo marab lagu dhisto lu dhifto ninkii la yiraahdo xasan daahir aweysna isagoo 85 sano jira inuu doon ku baxsado oo wili xiran yahay. Halka ninkii shabaab madaxda ka ahaa sakariye ee maryaxaan sakariye xirsi uu yahay madaxa sirdoonka dowladda farmaajo u yahay xasan daahir aweysna meeluu ku xiran yahay, halkaas isagoo ku xirnaa daaqada wax looga tuuraasa la yihahdaa live soo gal soo gal asu asu uu yihahdaa farmaajo raliillaahu canhu yuu yihahdaa. Hay hay ma been baa idin sheegay shirwa haddaw nin jira yahay gabar baa tiri wacan laa tiri islaantiis dadka ka cishto ala shirwa adaadeen haddaa nin wacanta islaam dadka ka celi ingiriisku dhaqaati bila laga taagan yahay waa kow. Labo, haddaa nin wacanta xisaab xirkeen lacagtii wadada gob ay saacad kuu dhiibteen ee qurba joog ay aruursay xisaab xirkeedii tus. Haddaa nin wacan tahay goli altixaadkii madaxda lagaaga dhigay dadkii la laayay inuu samara lagu laayay ha ka hadlaano odayaashii mataqaana lagu dhameeyey meeshii leedo hobyo ee ree ayaa la saacday la xirxirin ha ka hadlaano. Ha haddii tolnimo jirto oo wax tahay wey intaa wixii ka badan waxaan leh saacadow habargidanay waa qiira jabaan ninkii ayrwaa u yimaada saacad waxay saacad ku dhaheen hobyo inaa wax ka yeelnaa rabnaa oo nagu soo dhaweysaan waa si fiican baa leewaana qabataa soo dhawaada maamulka wax ka yeesha maamulka wax ka yeesha laa golaha deegaanka xildhibaanada wax ku yaalmaysaan qabiilada kale taasi lama dihin. Fiiri habargiirta meelaha bashbash leh qiyaanada la sameeyo fiiri axmed qorqor fiiri inuu axmed qorqor xitaa nin habargiira usa ahayn day iska dhaafi inuu galmudug nin galmudug yahay xitaa nin habargiira maaha. Magaalada istaraatiijiga halka loo bartamayso magaalo saacad ma ahayn hobyo ya magaalo saacad soo ma ahayn wasiirkii dekedaha iyo kalluumeysiga ee kheyraadka badda nin abtigii hole Saabir Nuur ka dhigtay wasiirku xigeenkiina nin wata xasa cala qayro murasadaha ka dhigay nin murasadaha loo dhiibiya wasiirku xigeenkii dekedaha iyo kalluumeysiga kheyraadka badda ee axmed qorqor dowladdiisa amaamulkiisa nin murasadaha laga dhigay wasiir ku-xigeenkiina inta qofku fahmi weysa waa nacas nacas nawaqti ku kulmayo dood baan qabanayaa mar dhow waxa kaloo aan caawa kasoo gelayaa life dood ku saabsan xisbigii nabadee nool Bashaar Aadan ninkii samaystay xisbiga oo laga dhacay way farmaajiya ka dhaceen xalimiyar iyo ku dhiiratay in muwaadina oo soomaaliya oo xisbi diiwaan gashta 2018 oo lacagtii baxsaday ay mar labaad ka qabato qayri iyo farmaajo dalku cadaalad miyaa ka jirta markaa kama jirto taasaan ka hadlaya laakiin egdheer iyo dhegay ugaas musafi xulo waa kusoo biiray ujeedkooda waxa weeye hobyo siday ciddaa gacanta uga bixin lahaayeen saacad laga bixiyo habargeed laga bixiyo cabdishakuur cabdimalgaaleri iyo waxay wadaan cabdiwaaxid goonjeexa u jooga fiqina waxa weeye fiqi waa daciif fiqi marka daari casoo xilina dabaysha geedaa marxda la ciyaarsiiso saxaafaddu mal saaxiib joogtaa reerkay gooni u taafarintaan intiina kale waxa usoo gashaan ama u daawataan waa faduul waa falanqayn reer looga hadlaya arrimaheedii qadiyadooda waxaan bilaabayaa miiska saaran wax la yihahdo la xisaabtan xildhibaankaaga muxuu qabtay xisaabi xildhibaankaaga sheeke la yihahdo oo dadweynuhu dadku qabiilka ah xildhibaan kastaba ay ka warramayaan ayaan bilaabayaa taxana ah waxaas weydiinaa maha salaad muxuu qabtay fiqi muxuu qabtay
أبشي البخاري محو قبت عبد الرحمن وذوان محو قبت الصابر محو قبتي هبر جلتا قبل لابيه أبقى كان كوح الجنية مرصدها كسيح الجنية قال جعل كان أتقيا بعد عدان أتقيا أمريكا هوية كان مالا قبيلة كان وجود بيها برنامج قال سوحو نقدر برنامج لسلي حساب طماي عندي أجعل ساي إنا نقدر تقول ودي أنا وهدت قمري من عقر أنا ما صح بكرة عند العدين أبين مشيكة أنا محل أمس سنة شحات كم أمس سنة شقان أمس سنة نين ربي نقف مشاعر نبقى كنا ولا هذا أو ضد كير هذا أنا كنت طايرة إيه بع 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 إيه هبل هبل ولي ياه جانك هاي أنا من نقكر أنا كو جبر سيجارة شق صوب بلابي وشق استا إلا هذا هو شق استا أنا أمس سنة شقق ما أمس سنة نعم لا ينمي يصعب طول ما أمس سنة عروري ناسه ويدو أكتر لكن حنيها أبين مالتك وعيتان ويلك يا ويلك يا ويلك.